الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مدحونا جمهورية الصومالية مدحونا دولة ديالك الصومالية إيتوبيا منها قولها وسيرة منها قولها وسيرة دي هوري مرتي شرف تا كالي مروين يمضن ياو لما انتين بقى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رنتي مانتا ومالي تاريخية وينو تشوغنو إنا نو داغاحدغنو سلامركانا إنو بلاونو مشروعي إنت بدنا نسوق إني إبربر كوريدور رنتي مشروعاني مانتا مو بلامين لباتنكي سنة قدم بي سومالان وعيكو همي سي إنو مرمصور تقرو مشروع إبربر كوريدور حكومة هانا حكومة نيغو ريسي ايا بلودي انغو هانو لوري ني نوفمبر لبكون يتطبيق تومانكي مركاسو لا اعلامي ايدي كوغوليسن لا هاي ايدا سامانا ايسا كورساتان سيغا امبا ديساين كيغودا ودادا سيدو كالي بشي مي ايا وحلقاتي شركة دي كوغوليستي انا هاوشان قباتو sidoo kale shirkadii ku guuleysatay bishii December 2018 ayay ino keentay dhammaan document wixii looga baahnaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruucaas oo taariikhda leh sidoo kale maanta waxaanu markhaati ka nahay in aynu maanta dhagac dhigno isla markaana aynu bilaabi doono insha Allah mashruucan 15 bisha March ee 2019 waxaan jeclaan lahaa inaad waqti yar siisaan مشروعان بربر كوريدور او مشروع استراتيجي سلام مركانا اهل بوله قال كي مادا قالنا دك ايتوبيا سدا ايتوبيا قيبتا ليدهدو ان جروث اند ترانسفورميشن بلان توغا وحي اي بروبوز كريين بقول كيما صدون فوليوم كا غراسي ادل ايتوبيا ان وسامرو وين بربر كوريدور sidoo kale waxay u baahan tahay isyeen u gaarno fishanka in aynu xayaabo badan qabanno waxa kamid ah in la hormariyo dekeda barbara sidoo kale waxa kamid ah in la hagaajiyo ambala dhiso wadadan aynu maanta u joogno waxa kale oo kamid ah in la iska kaashado dhinaca tamarta xagga Itoobiya Soomaaliland sidoo kale in la iska kaashado dhinaca ganacsiga Soomaaliland iyo Itoobiya wadamaantooda hawlo qaybnay inoo dhamaatay maanta qaybnay inoo socoto waxa kale oo jecelahay inaan iyo ra tafasiil idinka siiyo mashruucan intu ka kooban yahay mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilometer oo wada ah 25 kilometer oo ah Hargeysa bypass 7 bridge oo insha Allah la dhisi doono waxa kale oo kamid ah airport-kii civilian-ka ahaa ee berbera imika lacagta inuu ku qarash gareynayna waxa weeyaa waa 112 milyan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana mashruucaasi qaato haddii Allah ka dhigo sidaa darteed waxaan jecelahay maadaama oo ay marti fara badan oo ajnabiyeena la joogto inaan kalmad yar oo ingiriisi ah halkan ka ilaahdo si aan ugu soo dhaweeyo Your Excellency Honorable Ministers Distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. On behalf of Minister of Transport and Road Development, we would like to extend our gratitude, thanks to UAE government, Abu Dhabi Fund for Development, Construction and Consultant Company for their financial and technical support. Today, it's another historic day for our great people of Somaliland. Today, we are witness the groundbreaking and kickoff ceremony of Berbera Corridor. Let me now define the Berbera Corridor. Berbera Corridor has been highlighted as a strategic trade corridor and the artery route to and from Ethiopia. The growth and transformation plan 2 of Ethiopia proposed to move 30% of future
Trifolium through Barbara Corridor. To achieve this vision will require several changes to be made. The investment of Barbara Port, the road construction to Ethiopia border, are comprehensive assessment of the potential of Barbara Corridor to Addis Ababa. To establish a working and basic corridor functionality, it is important the construction of Hargeisa bypass and permanent river crossing, 7 structural bridges. Our infrastructure will be ready for investors and sharply increase the trade between Ethiopia and Somalia. There are big opportunities for private sector to deliver solution in our infrastructure. The aim of this project is to improve the economic development and social integration of the Horn of Africa and countries bordering Lake Victoria. Our youthful population will have access to economic opportunity that lift our country to great heights and maintain our peace and unity. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.